magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland waxaa sare ka caad u sareysa laga dareemaya qiimihi lagu yiminayo shidaalka kaasoo gaaray heer gaadiid badan hadka la dhigo sidoo kale walwal uu soo food saaray ganacsatada yaryar darawalinta gaadiidka iyo waliba bulshada hawlahooda shaqo ay ku xidhan tahay adeegsiga shidaalku sare uu kacan xoogan ku yimi qiimihii shidaalka ayaa fashil iyo madhalays ka dhigay go'aamadii iyo qiimihii xukuumadda Soomaaliland ay hore u jaangoysay in lagu iibiyo shidaalka islamarkaana ay ku amartay inay hoggaansamaan kaalmaha iyo weliba ganacsatada soo dejisa shidaalku waxaana ay sababtay in kaalin kastaba 24 saacadood ugu dambeeya ay qiimo gaara ku iibiso shidaalka iyadoo aan wax u sara kaca oo buuranaan ku imanin qiimihii shidaalka ee dunida halkii litir ee baadroolka ayaa hargeysa ka maraayo qiimihiisu 7,000 shilinka Soomaalilana halka magaalooyinka kalena uu ka maraayo 7,300 ilaa 7,500 sidoo kale naaftada oo ah waxa loogu adeegsiga badan yahay isticmaalkeeda ayaa iyadana sare kac ballaadhan naga dareemaya iyadoona halkii litir uu maraayo qiimo dhan 6,500 shilinka Soomaalilana qaar ka mid a darawaliinta gaadiidka kala duwan ee hargeysa gaar ahaana kuwa u kala goosho gobollada gaadiidka dadweynaha qaada ee basaska iyo tagaasida kuwa xamuulka qaada iyo waliba booyadaha biyaha ayaa si weyn cabasho ballaadhan uga muujiyay qiimahan sare kiciisu bilaabmay ee shidaalka waxay sheegeen in culays badan ay u saaran yahay sidoo kalena ay wakhtigan sababi doonto inay gaadiidka iska dhigaan amaba sidoo kale ay qiimaha ku kordhiyaan adeegyada ay shacabka u qabtaan waxay xukuumadda Soomaaliland ka codsadeen in hoos loo eego cabashadooda bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa Farxad Daahir waxaan ahay gaadiid liida ka goostay ilaa Gabiley ilaa Hargeysa ilaa Wajale waxaan kaga cabanayna wada xumo nagu dhacday iyo shidaalkii oo qaali ah maanta oo halku joogo shidaalka baanu ku qaadnaa waa 3,000 shilin laa wajahay ilaa halka 10 litir waxay marayaan dhowr 10,000 mushkiladda nagu dhacday waa taa aanu ka cabanayna hadaan nahay gaadiidleyda u baxda galbeedka waxa kaloo taa noo raaca cashuurtii oo sanad walba lagu qaaliyay meeshii oo wada alaala wada lagu sameeyay inay jirin maanta taayirkaad la baxday halka ka iibsato kuma gaarsid wajahay waayo waxa godad bay wada noqotay gabigay wada godad bay noqotay dacwadaha maanta waxaanu ka dacwoonaynaa oo nu ashkato uga nahay dawladda shidaalka inay wax ka qabato inay wadooyinkan naga dhisto waxaan ka ganacsadaa anaguna ahay tagsiile dacwadeedu waxay tahay anaga sida run ahaantiya wadadii iyo shidaalkii miciishadii qofka bini'aadanka ay ugu soconayay oo farq weyn u dhexeeyo maanta halkii litir ee aan ku bixi jirnay waa 7,000 oo shilin weeye 5 litirna waxay tahay waa la garanayaa 7,300 bay maraysaa dhowr 7,000 oo shilinka Soomaaliland ayuu 10 litir noqonayaa wada xumaad noo dheer cashuurtii oo mar walba si qaali garoobaysaana way taagantahay meesha waxaa kaloo jirta saameyn kale oo iyaduna dusha kaga dul socota haddii dowladda hoose tahay iyo haddii ay tahay agwareeshigii ay tahay waxyaabo badan ayaa jira oo is urursaday oo dadkiina saameynaya anagiina na saameeyey dadkii bini'aadanka ahaa ayna raacayay haddaan ku nidhaahno gabiilay ilaa Hargeysa 4,000 oo shilin ma bixin karayaan dowladdiina waxaan ka codsanaynaa in ay saameyn iyo ay gacan ku haynba inay ka geysato qaybta weyn ee shidaalka ay weliba dayac tirato wadooyinkan ma saameynaya wallaahi sidana dhibaato fara badan bay nagu hayaan shidaalkii aad iyo aad buu qaal garoobay waxaan wax ku qaadanaya shidaalkiina waxaan ku yidhi isku fadhiisan waaye waxaan ku yidhi wadadiina wadinka arkay Hargeysa dhexdeedii caasimadii ayaaba noocaas waxaan ku yidhi boholo nagaga daran meel walba waxaad moodaysaa oo raf u baxday raf cashuurahana wallaahi ilaa nala dhaafay baan ku yidhi wixii walaal isnaba warqad goow adiga arkay waxaan joolisteen kawdhe marka dhibaato aad u fara badan bay nagu haysaa marka waxaan ku codsanaynaa in halkaa aada loo eego dowladda deebal waxa qiimay soo eegto oo shidaalkana de hoos looga jibiyay shidaalka iyo sixir bararkaa lagu daranbe aanna loo dhibo qaad karay boorte waxaan ku korinaa ciyaal iyo dad maata iyo waxaan ku korinaa baalki iyo dad masaakiin iyo iskuul iyo line iyo biyo iyo wax walba waan ku korinaa marka madaxweynaha iyo magaalada dadkii ay qusayso iyo dowladaha hoose siiba madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaan laga jabiyo shidaalka oo hoos loo eego cashuurtan maaliyadda loo qiyaaso oo wixii dee lagu balaasbal laga qaado oo la sukaabisa maadaama baskii dee sodonka ay ka baxay Hargeysa uu laga qaaday 1,000 gaaligaayo noohadan laga qaaday 470,000 shil taa waxna qabto maaha owle laba owle isku midna maaha madaxweynaha marka waxaan ka codsanaynaa inuu shidaalkii wax ka qabto maalin walba sii kordhaya ee nabadda yar oo shidaalka lagu wareejiyo waliba dowladda lagu wareejiyo
dunida ayaan waxaan laga dareemay wax sar oo ka qiimaha shidaalka oo buuran waxana shidaalka inta badan la isticmaalaa ee bright oil loo yaqaan dunida oo ka maraya maanta halkii foosto lacag dhan $38 ilaa $58 bulshada Soomaaliland waxay aad isku weydiinaysaa waqtiga ay xukuumadu qiimo go'aan u jeedin doonto qadiyadaha bulshada taabanaya gaar ahaan shidaalka iyo miciishada oo sar oo ku cod warwar badan uu ku abuura bulshada sidoo kale waxaa xusid mudan in xukuumadu go'aamo badan oo hore u soo saartay ay fashil noqdeen hadii ay hirgaleen ay muddo kooban ay ahayd cadfitaa xurreed horyaal TV Hargeysa.